Я боюсь, что дега. А кто хуже на будущее? Хесбра шарфтом я на ютани будущее. Я вам маркере кашу кайф дало. Маринта сам будет стоять سياسة أهلنا الدنيا بروحتي وبحاء وقع دليل سبناه يسعد مولو إسكاشي لقن بقارة هي إلى رمتا نبطة دمواشا هالمبركة هي أدوكا سومالنا وحي أفر ونسا عد كستا دعواتنو هي صاحبتنو بمان دولك المبركة هي عارمك وحن حوشي سياسة أهلنا الدنيا يكون شهريسة قارضة أفريكا waxaan waraagnaa in baad doorka ciyaarta Soomaaliland xoolgiisa la saaray dalka Afrika waayo wax la ilaaha oo la abkado waxaanu cadeynaynaa waxaanu cadeynaynaa Afrika in Soomaaliland ay tahay dal ku dhisan xuquuqdii dumarka taas oo waafaqsan ahliga iyo sharciga uu yaalla oo ka mid ah Afrika go'aanka dhammaan shuruudaha looga baahnaa in uu dal jimid oo qaran lahaado xukuumadu waxay qaaday talaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xilka beesha carabka oo dhan waxaa la socotaa wufuudda tirada badan ee diblomaasiyiinta ku soo gurayay dalkeenna arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo waqtigii la kala mari lahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya walaalayaal Soomaaliya iyo Soomaaliland iyaga oo xor laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaani kala guisan jireen ayay midoobay lixdankii soddon sano oo toro sano dagaal ku jireen labaatan sano ciid iyo safar siya cala ahayd ayay midaysnaayeen dabeetana dowladdii dhexdeeda gunta sideed iyo labaatan sano ayay kala maqan yihiin فجمعتهم سكرتيريا افرماتي خيرا وحروش لنا فالعقلية دول سيدات يا لبا تنسنا يا لبا تنسنا ذات كم مانتا نو لبا تنسنا كل نو ذات كم كنت تشركا اسمنا لا تشركا وحيدا عميسا ايو سوالا ديال تشركا واسا حرائي ايسا فغفر هذا مدي يخساري كبيرا واحد تسوى جبتين خير ويبي يوحي حقرا يوحي نیکم ماتا من چه چوله کرده چی بی مایه قانه سومال نه من دوباره یه حوالا و حضو عبو بقاها و حضو برا دیسه سومال نه یه سومال نه دارا بایه ایه یه واقع ما تو کم ماتا من چه کتایی و حمله این تی اگه از سیزه دوباره سومال نه سو دفی سر نمید که هم وحد که ورس و که هم و نگره خسارا بلان سیدیه یه لوده که اینو کلم مقرین ایال عالم کنا هیده ما حروبی کنا ما اعتراف اینو و قیب مگمیده ما أغلى ما أمانتا رفت كرا بوكسيتين اسكوا كرو دات كسود سنة كرا مغنى وا ايا عدر وا سوكري قصب عزوكيني دانت سولاري لان يا أفريقيا كيزو حكو جفكا إن لبانا ربنا أي لبانا ربنا حر أولا أولا صوم عليا هدو وا وا لا إيا ما بقصة وقصة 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 Soomaaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya 82 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo wadiibada ku daatay in mushkiladda maanta lagu dhameeyo hal nabad Soomaaliland waxay waayay arabta xirda colaadaha iyo dhibaatooyinka colaadu leeyihiin sidaa darteed waxay ku talinaysaa ragga maanta jira tahay iyo kuwa la aqliga ah إلا قالوا سيدي سيدي نبغى المشكلة بين غرفة الوطن كلها إلو أي أنا قول هاي على نطلع حرة ورا ذاك يسكتوا وهذا بايع مشترية وهذا نور الله يسوع عيسى أنت أراد يفيد نور ولا يحول الوطن سابرتي وحن كل وحن كتير وهذا أول